ciidanka difaaca dalka kenya k d f ayaa bilaabi doona inay si xeeladeysan ae uga baxaan dalka soomaaliya sanadka soo socda laba kun afariyo labaatanka sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi william ruuto waxaana tallaabadan uu rumaysan yahay madaxweynaha inay u ogolaan doonto dalka soomaaliya inuu xasiliyo kadib markii colaado ay ku dhufteen soddonkii sano ee lasoo dhaafay iyadoo dhanka kalena uu wajahayo khatarta al-shabaab isagoo ka hadlayay maalintii shalay magaalada nairobi william ruto waxa uu sheegay in tirada ciidamada difaaca dalka kenya ee ka howlgalo waddanka soomaaliya oo lagu qiyaaso ilaa iyo saddex kun iyo shan boqol oo askari inay soomaaliya ay sanadka soo socda gebi ahaanba ay soo faaruujin doonaan waxaan la shaqaynaynaa walaaleheenna soomaaliya xitaa iyadoo la filayo in la dhimo ciidamada midooda afrika ee admi sanadka soo socda waxaan wadnaa qorshe noo gaara oo ku saabsan in ciidamada difaaca kenya looga soo qaado dalka soomaaliya ayuu hadalkiisa raaciyey william roto ciidamada difaaca dalka, difaa dalka kenya waxay qayb ka yihiin howlgalka midooda afrika ee soomaaliya waxayna dalka soo galeen bishii oktoobar labadii kun iyo kob iyo tobankii iyagoo fulinayay howlgal u gaara dowladda kenya waxaana ay ku biireen amisom labadii kun iyo labai tobankii wixii markaasi ka dambeeyey waxay u xil saarnaayeen howlgallada militari ee gobolada jubbooyinka ee hoostaga maamulka jubbaland askarta difaaca dalkaasi kenya k d f ayaa e ku guuleystay deegaano badan inay al-shabaab ay e kala wareegaan waxaana ka mid ah e magaalada kismaayo oo labadii kun iyo labaiy tobankii ay e gacanta ay e ku dhigeen ciidamada e admis ayaa la filayaa si tartiib tartiib a inay dalka soomaaliya ay e quga baxaan waxaana arintan ay qayb ka tahay heshiiska kala guurka ee dalka soomaaliya oo la doonayo ammaanka qaranka in lagu wareejiyo ciidamada xoogga dalka soomaaliya marka kuwa midooda afrika ay baxaan shir dhowaan ka dhacay magaalada kambala ayaa lagu heshiiyey laba kun oo askari in la qaado bisha juun ee soo socota waxaana tani ay qayb ka tahay kabixista ciidamada midooda afrika ay ka baxayaan soomaaliya oo lix iyo tobankii sano ee ugu dambeysay ay ka howlgalayeen بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستان وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور ايه شيء كبير شيء كبير السنة هل كانوا يا هاللوسيل عيارها كوبكا قرامادا كوبادا عكتا ديوكا حدنا كلاتك كلاتكا عيارتويقا عبد الهاني باي سودي عريريا والله لاقا فرصة اقولاتي شاي كبير شاي kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaarahal ee shirkadda samtel adigo isticmaalaya hal eber laba samtel caalami